السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أون أكسن داوضيال كسود واد برنامج كني أقون وافتين وبرنامج سال صعطان بايسك كاشدان قلها راديو جاي تلفزيون وجا شمورية دا جبوتي يو وزارة وحبر شدا يتو بركة حرف ده وحن اللي أنا هاي كلن وعن وحنكم من كلامقين وان وقت كوبان يانو كلامقين وقاري لا بالأم يو لا بلي وحوجا وانكو كلامقين فصحي دوكسية دلقة قلي een iyadoo barnaamijkani kulliiba ku xidhan yahay dugsiyada ama san dugsiyad kasto oo xilligiisa jooga anaguna waqtigaasi hawada waan ku kala maqnaana mar labaad isku soo noqosho wanaagsan baan in rajaynaya insha Allah bin Ilaah al-Kariim halkeenina waan ku sii wadi doonaa barnaamijada hadba wixii lagama marmaana iyo haba socodka hawlaha wasaaradda ay wax qabadkeega ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijadeena sidii inoo caadaba ahayd markii horeba barnaamijkan maanta een koobaad een sanad dugsiyadka 2022 iyo 2023 aanu ku soo qaadanayno dabcan saadin kubala socotaan bisha 4teedii iyo 5teedii وبشان سبتمبر وحا سنة دوكسيت غاليتان كيسي ايا بلامي ساسي دراديد وحان جعلي سنة ان ادينكي انكوا انو ان وحكو غانو بالهابكي يقابكي وقدعي سنة دوكسيت كالي ايا انترسكولار كاسي وحان ايغو مرتيا وجان مر منبا انو قل عسبين رونتي مسو علوس ان برنامجة دانا انتا بدن ايغالا قيب قاتا ان وكو سودوين ايون ليه سودو ومدن عبد درر oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee igana ha qabtir doona habkii iyo qaabkii iyo sidii iyo siyaabihii guud ahaanba oo u dhacay ee galitaanka dugsiyada inta aan kuma ekaan doono waxaan ku sii falanqeyn doonaa guud ahaanba waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha ee qaybaha kala duwan oo maanta iyadana aan waxa taaban doona ama isul taagi doona hadii ay buu nagu simo markan martidayda barnaamijka cabdidir ku soo dhawaa ku leeyahay barnaamijkeedan aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsaneed uga soo qayb gashay ee aniga iyo dadweynaha aan ugu ifisid tiin oo caada ahayd ee muduucinana aanu maanta ka hadlayno ee gelitaanka dugsiyada ee sanad dugsiyadka 2022-2023 ee caasimada iyo gobolada intaba waa hagaag su'aashada ugu horeysa ha noqoto oo bal habkee iyo qaabkee buu u dhacay sanadkan ee muxuu sidoo kale gudbanaa sanadadii kale atan waad mahadsantahay horta caasho aad baad mahadsantahay waxa weyaan sanadkan sanad dugsiyadkan galistiisu si fiican bay u dhacday sanadkii hore sidee u dhacday si ka fiican bay u dhacday waayo wasaaradda waxbarashada waxay barnaamijkeeda ka mid ah sanad kastaba galista la galay iskoolka inay wax siyaado kusoo kordhiso oo sanadkii kadib sanadkii kastaba ka kala ka duwan haddaan u fiirsano galista sanad dugsiyeedka horta waxaan u galaynaa inta ciyaalka inta arday gashay iyo inta macalimiin waxaa horta u wargalaynaa kulka dabaan kusoo noqonaynaa dugsiyada haddaan tir ahaan soo koobno waxaa arday galay dugsiyada sanadkan waxaa haddaad iskoolka preschoolar kaga qabo primeerka ku dar koleejka raaci liisiga ku daba dar farsamada gacanta ku dar 160,000 iyo 160,000 arday ayaa isku soo diyaariyey dugsi sanad dugsiyeedkan oo kala galay bishii 4-teedii iyo bishii 5-teedii bishii 4-teedii ardayda primeerka iyo koleejka bishii 5-teediina liisiga jeneraalka iyo liisiga tekniga kulka nacam waxay ku tusisa cadadka aada u kordhay ardayda sanad kastaba sii kordhay sanadkana ka badan kii sanadkii hore oo dee tiro aada u badan bay noqonaysaa 160,000 kulka qiyaasidii waa tiro aada badan waxaa 160,000 ee ciyaal iyo waxaa garab socdo de macalimiinta soo dhaweynaysa ciyaalkii de macalimiin baa sugay oo inay macalimiin u joogto tir ahaan kulan soo koobnana 6,390 macalin ayaa loo diyaariyey ardayda oo dhan waxaa kaloo ardayda iyo macalimiinta de ayagu intoodan kuma filay waxaa garab socdo shaqaalihii la shaqeynayey nidaamkooda isku dabaryaygalgaaliyaasha waxay o dhan kolka wixii shaqaalaha administrativeka loo yaqaano ayakuna waxayna ahaayeen
يتمن شغالو ادمنستراتيف ودي امبشيف دي تابليت مو هنقضوا ام بس سكرتير هنقضوا وحي دي كلي اسكولدا هي كخيران دي وحي كخيران دي قرب جوج وي كل كا هدنا وحي جرو وحي كلي اسكولدا نافدودا مها الى ليستودا تانا كن سدح بقولي افر كم حد كتوس سا تربضن بكتوس ما شاء الله بقول يلحد كن بقول يكتن ارديا لح كن يصدح سجاشن معلن كن يبغلي أفريق طبعا بادمينستراتيفو شغالي دول ده يو كن صدح بغلي يو جهردين يفهم دمناش نعم عدد كستو كل سنة كسته وحكتوس إسا وزارة التعليم تسي وبلارسي نظام كا وعبرش ده ولودياري أردي ده إن معلمين تدل لودياري إن شغاليه لودياري إن ده كي مشى إلى لودياري كلكا واتاسوا حقي رسوت في مانكا الشقالية دتكي هذا واحد كهل لنا وقصون قلنا إن حقا معها هيد دكسيدة وح بقولي لحد كا كنا أردي وح وحي كلا قلة صدع بقولي تدوبي أفرتن دكسي وقايب سن بريمير كوليج ليسي ليسي تكنيك بريسكولير انت دم دو بريمير ليسي ليسي تكنيك يو كوليج صدح بقول يو تدبي افرت كاس ودوكسيال جوتي الى ود كو دكو خلا قيبسن كلكا دوكسيال با ارددا لو سو دوي معلمتا سو دوي سي شقالها كركليشا او جوغي ددكي الى لين ميشن ديار بو هاي كلكا واخا كتو سسا وزاره التعليم تو اني كرر وين كو جرتو وي ارددا بدنيسو ارددي كل هدي بدتن وين غرب سودان ان مخا دوكسيال لو ديسو او لا بلاريو شغال معلمتي لبيريو ولا بلاريو شغاله ماشي لالي لبيريو ولا بلاريو ان ددك ادمنستراسيون كو شغل لبيريو ولا بلا كان واخا كنتو سا تيرس غرب سوتو لو كورنيسا ارديدا كنتو سا ان طلبات واخا جرو ان واخا غولوين بي وزارتو غادي حقا ان ويدو هر واخا لوري جري قبلو سكول كما تغا رغاتو اي والددو واخا يغيان انمدا سند بسند كدبيس والدو واخا اركن اني قبلو أنت تعلمت وقفي عين ها هات هدي تعلمت خلك وقفي عين شغلت جانا إني والدك يفهميك وحبي عنك سوكي أي واحتراني أي كل واحتركو يعني إن ماذا قبله هو كلا واحتر بدين كلا واحتر بدين تبارك الله شيخ رونت تبارك الله شيخ وكا قبله إسكال الله قدر وكا واحتر بفعنا عين أد بو واحتر كودو فعنا إدي لي جلسي والدك إدي لي جلسي والدك وكا هدا إسكال الله بريمير كارنو وحين بقول كيف نص ينص نص هبلا ينص كابن ويدو هروح لورنا نمذا بدنا هبلا يرى إما كان ويسميهم ويسميهم بقى كل كا وقول لجارو وزير التعليم تجاري حاجة كوليج كا يو حاجة ليسي كل كلا يجو يا بقول كي نمبا وحاج جرو اللي هي سيدي تنقبرون رأير بيكنا قصي وحاج يروح بهم بيكنا تاني وجار دونا جوران كل كا وحاج كتوس إسا والدودو إني هدي فاهمين إني قبله وحبرشودو أي خسان مهم تاعي كل كتابة إنه عدينا سو وزارة التعليم تروح يقول تايد الشرف إني هب إني أنا بوحي رج بتاع الناس كل كولي مادي تواتا إن وح كل جرو هالك هذا نصير عنه إن هالك سكولاريزاسيون وحبر إن قرستة وحبرشودة سكول عيال في الجين بقول كيف هذا اللي يجو كويو سكاشن بيننا ودنا أفريقيا وفي عن حاجة وحبرشودة ardayda ka qayb galiyay waxbarashadaan ku jirnaa taana dadaal wasiirka tacliinta iyo uu sameeyay si in makasto reer Jibuuti uu iskool galo taana waxay keentay in ardaydu Jibuuti kuma koobno hijada kuma koobno duka magaalooyinka yar kuma koobno baadiyaha loo doonay iskool baa laga dhisay baadiyaha u dambeeyay macallin baa la geeyay baadiyaha u dambeeyay si ardayda reer Jibuuti loo doon waa bla iskool baan inay haduu iskoolkii waydii hore ardayda oo imanaysa iskoolka waydi gumisiga ardayda soo magaalada imanaysa soo doonaysa iskoolka imma iskoolka tagay badii oo ila waa kan waan imiday ciyaalu kale wax barta marka meel kasta iskool baan laga dhisay way in garanay intaas galitaankii iyo tirooyinkii tayadii baan soo qaadanay imka maxalan macallimiintii way tirbadan yihiin bil qabkay habkay baa sii diyaarisay waxa lagu talagalay macallinkii in niyad simi oo leh maado oo ardaydii sanadkan cusub ee sanad dugsiyeedka 2022-2023 ee isaga oo niyad wanaagsan uu ku fidin karo ama uu ku tabin karo aqoontiisi si aan hagar lahayn wasaaradu maxaa u diyaarsan wasaaradu siiba wasiirka tacliinta Mustafa Maxamed Maxamuud oo wasiirku horeeyay arinta macallimiinta uu soo jeestay
يري معلنكو وحبر لبرك وحبر الشدة كل كا وحبر الشدة سدي هير سلو قالوا وأنا معلنكي إن السجن أد لو درسو وحي باهدي سا يوحيد وتبانيو تابا كنتي إن لكريو حلا لا بوليتيك ناسيونال أونسينا كل كا وحجرو إن وحلوس مي قولا لوس مي درسته معلمين تا سدي دي جا حقا إشلون يدو ده حقا أبو سمو يدو ده حقا محايد وحاول درسي لهيد ودرسي قادة ولقى سو سارو إن معلمكو وحي وطمانا ينا لو دياريو سي أردي داسي أي دي أهلان عشركا وطايا فيعان قولكا وزيركو كوميسيون بو سمي كوميسيون دا درسي درسي سو كجرتو قولكا أي درسي لدميو وزارة البيجيجا وزارة فرصة بيبليكا للاقلايا سي أرهمها لور قليو معاليكا لقردي معاليكو والدبرك بلشيدة أهي أدي أدي بلشيدة معاليكي بلشيدة معاليكا شرفتي سنة أرديدو وحبي برتا وكا وحي وزيركو حولي معاليكو وانا كردينو لفدبركا واسقا بريوتيكا سينا وكا تابا كنتي إن دبلو درسو وحل وحي باهي وتمني معاليكو سيدي أسقونا وحبرشات ادو في عن وجود بيو ودي اصيرنا لا حسابته كل كان ماشي اصيري شرفتي سيد سجن ولا حسابك تمام كل شيء لكن قف انا واجب كي شي بوحين كتاب وزيرك مصطفى محمد حمود كدغتي توريسي بريوريتي كي واي هذا معلن ان سو هذا قاد كل اردغي با ماشي اسغنا جوج او ارد فر بدن با هذا عرب كو سو دفتي او سنه دوكسيت كان ان مانتا ان جوكنو كاسي بدن كو يي هورا ما سنهدكي هورا با كاسي بدن ان رونتي تراهان ماركا لا ايغو اد با قرح بدن تاي بلطيدي هدان ايغنو سيدي نقنسا محلو دياريه وبدكاسي وحبرش نوعيه تيردا اسكو دغميان تايديدي وسؤال سؤال وقن إنه ضد بدن أو كذا ضايا تروي جرت أي تيمال تيمال وحويان وأرت سؤال شو سوون كجوابية وحويان أرت تروان قرني أرضي هالكي أنا قلت لك قرني وح وحيرك بندير بنا قرني ما أنتي كروان قرني المكان تو رجوا تيا وحبرشي ولا قرسي وحويان كل كا وحبرش هذا البلاريو هذا نوينا تهدي جي لا سعودة إن أرت وزيرك تعلم أنت مستفي محمد تهدي سو سروق قاضي wuxuu sameeyay macallinka awl waxa lagu qaaday brevet baa lagu qaadanay in kor dhexdiina waxa lagu qaatay bag asu wuxuu guuri macallinku license waynu hayd kala macallimiinta konkurka marayso license bay ku maraan sigra di asagii wax barashay sidii halkii license gaar iyo konkurka lagu qaadanay hasa haa halka lagu madayo wax barashadii labada wax laga dhig laba sano sanad wuxuu ku soo sameeyay centre de formation sanadna terrain ku sameeyay labada sanadood wala wax barashays wala dirsay wala eegaya inspector ala socdo formateur ala socdo in conseil pedagogique bala socdo terrain halkay tagaan studio kala walo la socda waxa ween inta wax la eegaya macallinku de hawl badan bu galaya de wax barasho ma hay waxaan u dhigay fikradeedu hadana dirsaya memoir bu sameynaya aad shaqadan bu galaya halka waxa ween halka halkay joogsatana waxa jiro macallinku waxa dujoo ninka conseiler waa karkaliye dhaar kasto uu imanayo wuxuu eegay macallinku wuxuu dhigo suduu dhigo halkuu socdo kulku wax barashadiisana deed waxa jira macallin jiido imanka soo baxay oo garab joogsanaya saa u dhigo tusaya macallinki kale oo seenana de wixii u baahay ku daraya haduu arko deed inay halkaasi yar liicsan tahay ajilisan tahay inspector-ki waa soo dhex galay inspector-ki waa eegay asagana rapport ka sameeyay kulka waxa la sameeyay system hadii jeer معنك قال لولا السعودة وحبرشة وبحنا يو كل كا وح كله جرو إن وزارة التعليم تو وحي وزيركو حسمي وككل واقع إن معنك اللي قدر جو بريوريتيز وما وحنا معنك أسكن اللي جس سوقي يا شغلنا بالجو سوقي وشغلنا محاكمة ده والإيفالوينيا إيه سنة كيبا إيفالاسيو ما لوس سمينيا كل كل إيفالوي وحبرك وحبرشة يسال الدرسو وحلا سينيا نوت بالسينيا نود كابا وبرمتين إنه حاجة شغلة حاجة بشاردنا وهروس عضو كي عند النود كا يو حاوس يالنا دي واحد تبر يحمل وجود بنية دوبه هدنا شغلة سلو سوكي سلو سوكي فكا وحوين واحد دير دسارة وزارة التعليم تو أرد يقول سو واحد بيعنو برتو إن معنى كا وحيس اللورد مايو أسجنا
la weydiiyo shaqada uu bixinayo aad loola socdo oo la noteeyo siduu abasmo u gaaro. Marka waa labadaa shay bay wasaaradda tacliintu aad priority u saartay si ardaydu ay meel sare u gaaraan. Way fiican tahay, tayadu aad bay ugu fiican tahay, waayo ciyaalka resultaadyadooda ka arkaysaa. Halkan kuma joogsane, wasiirka tacliintu wuxuu xitaa ku daray in waxbarashadeena waa sare u kacday, inaan doodonaba inaan wadanada kale yurub iyo afrika meel kastaba inaan tasaal aan duuka la maraa jiro inaan ayagkana la marno oo isku egna dee halkan joogno saasaroayo waxa weyaan maanta meel fiican baa joognaa, se meeshaa fiican waa joognaa, kuma joogsanne kuwa kalena lamida wadana kale afrika francofonka erob yaan tartanka evaluationda ardaydeedu la marayaan si ay u helaan. Talabaad waxaa kulu jira sanadkan dhexdiisa ardayda reer jibuuti liseyga dhigato waxay la mareen wadana africa wada afka faransiiska ku hadlo oo dhan tartar ay mareen ay lasoo dhigay iyay ugu horreeyeen oo plaska uhorey ka labaad ilaa ka saddexaad ay ku qaateen. Kolka waxay ku toosisaa tayadu inay fiican tahay mise halkaa lagu joogso sare loo sii qaado. Waa hagaag qaybtii ugu horreysay haddii uu inooga horramay mudane cabdi, bal aan markana waxaan daawadaal isha ku dhufanaynaa qaabkii habkii ay u dhacday galitaankii iyada oo aan faallada dheerigeena uga bixi doono maxamuud barbox la socod wanaagsan. dugsiyadka cusub ee waxbarashada ee labada kun iyo labaatan iyo labada kun iyo saddex labaatan ayaa guud ahaan dalka dib uga bilowday maalintii axaddii ee afartii bisha sebtoombar ee sanadkan labada kun iyo labaatan, isagoo qeyb ka ahaa calaamadaha kalsoonida tayada waxbarida iyo waxbarashada iyo heerka sare ee natiijooyinka ay diiwaangeliyeen ardaydeenna intii lagu guda jiray sanadka labada kun iyo labaatan ee imtixaankii shahaadada baakaloriyaga. In ka badan 120,000 oo arday ayaa dib ugu laabtay waxbarashada asaasiga ee kala ah waxbarashada hoose iyo waxbarashada dhexe iyo dugsiga excellence oo iyagu dib ugu noqday waxbarashadoodii maalintii axaddii ee afartii ee bisha sebtoombar ee sanadka labada kun iyo labaatan. Bilowga san dugsiyeedka cusub waxaa uu qabsoomay jawi wanaagsan dhammaan xarumaha dugsiyada waxbarashada asaasiga ee dalkeenna. Sanadkan waxaa caasimadda iyo gobolo dalka gudihiisa laga furay dugsiyo cusub oo lagu barto laba luqadood iyo sidoo kale howlgelinta dugsi sare oo la doonayo in lagu soo dhaweeyo 70 arday ee ka qalinjabiyey dugsiga excellence lagu magacaabo. Suurtagalnimada bilowga guusha leh ee sandugsiyeedka cusub wuxuu dah furay sandugsiyeed rajo wanaagsan leh wafdi uu horkacaya xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane maxamed cabdulla maxyuub ayaa soo kormeeray habsamo qabsoomidii gelitaanka sandugsiyeedka cusub ee waxbarashada asaasiga, isagoo soo indheeyey dhowr dugsi oo ku yaala magaalada madaxda Jabuuti. Sidoo kale sandugsiyeedka cusub ee waxbarashada labada kun iyo labaatan iyo labada kun iyo saddex labaatan, in ka badan 126,000 iyo 130 arday ayaa dib ugu laabtay maalintii isniintii ee shantii ee bishan sebtoombar waxbarashada guud iyo tafarsamada gacanta ee dugsiyada sare ee liseyada ee ku kala yaala caasimada iyo shanta gobol ee dalka. Bilowga sandugsiyeedka cusub ee waxbarashada ayaa u qabsoomay jawi wanaagsan oo farxad ay ka muuqatay, iyadoo dhammaan ardayda si wanaagsan loogu soo dhaweeyey dugsiyada waxbarasho ee guud ahaan dalka. Wafdi ka socday wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha oo horkacayay wasiirka wasaaraddaasi mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa soo kormeeray habsamo qabsoomidii sandugsiyeedka cusub ee waxbarashada guud ee liseyada ee ku yaala magaalada madaxda Jabuuti, isagoo la kulmay maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta iyo sidoo kale ardayda. Waxaana wasiirka waxbarashadu uu boogay qaabkii wanaagsanayd ee loo soo qabanqaabiyey gelitaanka sandugsiyeedka cusub ee waxbarashada ee 2022 iyo 2023. Waxaanu wararkii ka soo qaadnay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha. Intaasi kadib waxaan la kulanay qaar ka mid ah waalidada ardayda oo noo muujiyey dareenkooda.
kalaasiyada markaa wada marnay way wada nadiif weeyaan si wanaagsan buu directeerku maad aragtay iskoolka uu nadiifiyey uu hagaajiyey fiican bay caruurtuna u soo galeen saaka iskoolka nadaafaduna way wanaagsan tahay kuurkaasi waa qoobka weeyaan oo waa nadiif weeyaan saalashu waa wada nadiif weeyaan wax kaloo cabasho oo maad aragtay uu directeerku noo sheegtay ma jirto marka sanad dugsiyeed wanaagsan baan u rajaynaynaa caruurta iskoolka faardhigata iyo dhammaan in alla inta kale iskoolada kala maxaan ku dhahdaa waxbarashadooda saaka ku soo wada noqotay macalimiinta sidaasi leeg sanad wanaagsan baan wada leeyahay dhammaan bahda waxbarashada sanadkan wasiirka waxbarashadu mudane mustafa maxamed maxamuud isagoo hirgelinaya siyaasadda madaxweynaha ee waxbarashada la gelayahay waxa ay hindiseen in dugsiyada waxbarasho fasaladiisa 150 qiyaasahaan haddaan dhihi karo laga dhigo smart classkan waxa loo yaqaano liseega dhex joogna liseega jabuuti ee madaxaan ka ahay waxaa sanadkan ku soo biiray 18 class oo cusub oo smart classkaasa waa wax magaranaysa ayay lagu farxo waa wax waxbarashada tayadeeda aada uga qaybgali karaya liseeda jabuuti waxa uu gaadhay in 90% ciyaalkiisa terminaalka dhigta ay baccalaureate heleen sanadkii hore waa wax lagu farxo waa wax laga soo shaqeeyey waa midho la guranayay iminka dhowrkaasina shaqadii la soo qabtay baa midhahoogii maanta la guranayaa taa uun annagoo sii xoojinaynana saddexda qaybood ee ah maamulka iyo macalimiinta iyo waalidadana waxaa gacmahayna ku jira waa mustaqbalkii waddanka waa ciyaalkeennii marka inaan iskaashano oon gacmaha isqabsano oon ciyaalkeenna aan ugu fikirno sida ay magaranaysa ayay u najixi lahaayeen waa inaan insha allah aan hawsheedii galno waayo kuwa aan ka shaqeynayno haddii ay tayadoodu fiicnaato waddanku tayadiisu fiicnaanaya goolkan maalintii lanoo dhisayey waxaan ahaa ninkii wasiirka weydiiyey dameerjoog baan ugu tagno ciyaalkaygu markay halkaa ka tagaan waxay tegi jireen dameerjoog cuntada ay cunaan waxay ku siima tegi jireen gilaanle kama ay baxeen xumadda ayaa xanuunku waaye waxay sii marayeen hanfi iyo kuleyl alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin maalintii wasiirka aan weydiisanay wuxuu noo ballan qaaday inuu iskool nooga dhisayo baaxuur iyo cantar ilaahay uu noo rabeeyo iskoolkii uu noo dhisay waxaa garab qabtay oo kaloon aad iyo aad aan u hambalyeynaynaa sida dibitegeyga jibriir kuumbo waxa alla wixii rasuulaha ka socda carto oo dhan anigoona kala reebayn dhammaantooda rag iyo dumar arrintaasi way noo hirgashay ilaahay mahadiis degmada baaxuur iyo cantar iskoolka loo dhisay tahor u horeysa madaxweynaha iyaga mudane ismaaciil cumar geelle iyo marwadiisa ayaan hambalyo u dirayaa salaamta salaam ugu qurux badan ee 30 juz ee qur-aanka ku sawiraya intaa ka bacdi waxaan leeyahay wasiirka iyaga mustafa maxamed maxamuud waxaan leeyahay hambalyo adoo hii iyo hoobana garab jooga waan kuu ducaynay intaa iyo in kan badanna waa noo soo wadaa madaxweynaha iyaga oo noogu deeqay codsigii aan codsannay een wax weydiisannay halkaa iyo shabeelley nagaa meel walba iskooladii noo dhigay imakana noo biiriyey aabba waxaan ku leenahay hii iyo hooba cadowgaa ha jabo cimrigaa ha jiro weligaaba jir oo jirrimeed aabba oo haddana aabba hambalyan kuu soo diraya waxaan galnaa cantar magacayga waxaa la yidhaha carafo koleeshka waxaan ka dhiganaa dameerjoog liiseega awalkii hore waxaan u tagi jirnay jabuuti iminkan waxaan nooga furay dameerjoog intaa iminka halkan soo soconana dhib male iskoolkaama mari jirnay jabuuti halkaama mari jirnay oo maanta nooga sameeyey dameerjoog farxad aan soo koobi karanaba maaha waxaan leenahay jir oo jooga waddankeena ha jiro calankeena ha jirto dowladeen ha jirto dadkan waa sanad dugsiyeedkii ugu wanaagsanaa intiina soo martay intaan halkan joognay anigu bahda waxbarashada ayaan ka mid ahaa fukuzaa waan joogayey halkanna waxaa barisibaali ahaa wasiirka iminka intaa dabadeed walaalahay waxaan ilaahay maanta maanta lamidihi ma jirto adduunyada oo dhan sidaasay noo soo eegaysaao horumarka waxbarashadu ay gaadhay ee maanta sanadka maanta ay gaadhay waa laysku wada sheegay taa waa la hubaa saaka 6dii baan kacnay maandaabuu iskoolkeegii dib noogu soo laamay oon annaguna farxad iyo faahfaahn ku kacnay ciyaalkiiyo faraxsan annagoo faraxsan macalimiintiiyoo faraxsan caasimadda jabuuti kasaku waxaa sidoo kale ardayda 5ta gobol ee dalka iyaguna dib ugu laabteen dugsiyada waxbarashada ardayda oo ay wehelinayeen waalidadood ayaa ku sugnaa goobaha xarumaha dugsiyada waxbarashada ee 5ta gobol ee dalka ee kala ah
عقتا عن سبيح دخل تجورة يأبوخ قدومياشا مامل كدولد إلو يقانو برافيه دا ويوهنليين قدومياشا مامل قبلد دا يسيدوك لي مزولين تا وحرشادا إشانتا قبلد دالكا أيا سوكر ميري حابكي وقف صومي قليتان كالسان دوكسيدك عصوب وحرشادا يلابدا كوني لابد الباطن يلابدا كوني سيدح الباطن يقول لكم ما عمل ياشا دوكسيد وحرشادا هوسي وحرشادا لحي وحرشادا سوندارك اللي سيدا يسيد وكلاء دوكسيد اللي سيدا وحرشادا فرط المدك عانتها وهجا كرونتي وأبح هذا قرح بدن دوسي وصار ده حصرة أنتي بقلتان دودي بيش أفرتي دي بابش سبتمبر أفرتي دي يشنتي دي أي إنسان عربي هو أصول فن لغو قلبه هاد قدي أن مركم أصول جدلا سيد مركم عرب عنسي شيء يعني قاب إن هولها وزارة دكما كونا أون ما أنت أنا كشكله برمج كين الموضوع عيسى قلتان كي دوكسي ده بل سو كل هذانا ميلا كلا إياه ما ينتهى تمام دهنا نقطة ده كم إذا أحبر شدهم مدن عبد هذان كسيس عنو برنامج كيني وحجرت ضد كم باهذا جار كله سرنتي دلال بلوج له وغد أجن هاي أول هو ربي بتشري شرين شبوتي إن ضد باه جار وحلا برا هذا حاجة دقها تاي حاجة عندها هذا تاي انتبا كلوجها وحقا بأول ضد كم بلا مدها لكن dadka baahida gaar kale waa kuwan wax maqleen iyo kuwan waxba arkeen marka xarumay maanta ay joogan xarumahaasi runtii de waa meelo kooban oo ku meel gaar una sida inay wasaaradu ku talagashay xarun weyn oo balaaran baa loo dhisi doonaa bulbulay si iyagana inoo waajibki ay lahaayeen wax barasho ugu buuxiyo bal hadaad wax nooga sheegtid iyagana dhinac waa su'aal fiican asha wax weyn horta Soomaalidu waxay ku maamada niki tiisa keenay yaa tu kala ku daro إن كل كي هو تعلمته وزرد وحلا رغمنا ينون أردي ده عادي جاي ده الحاد كلنيا مبلل رغمهم لي صفا سوح كدري إنه كل كو تا أريميد ولا مي إنه وجد قالوا أردي ده باهدا دار كله ومركي هو رئيس دوكسي ده عصر أو إنترناشيونال أو دي لوجو تلاقي أردي ده باهدا دار كله جو تلاقي رئيس و دوكسي انتلي وين شرف له قرح بنا قف كستو ريجي بتاع دوكسي أكلكو أركو أقشو عاي دوكسي كاسي لو ما دي سين دي سا سكولا كان لوردسه و دوكسي سيجارة لوردسه سيجارة لوردسه وايو أردجا إن أركتيسو هيك ما عنده هاي وحلوه هاي دول باليزو أسقيو أشي سيستو كل جين ما هاس جدين سيرا جلاس أردجا مغلكو كم غني هاي كاسا سوق دي عادي وسك قال يا سوقو ان اردي ده حق مسكحه ان بو خغدي ما انبا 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 سعودكي سو غاميو فوتيرو لون كسودو وها لوو تلا غل دول مع الفوتيكي ساسكوت زين كلاس كو غلي زين او كسودا ولا بدل هل نقطه ولا فوق ولا تحت هل نقطه كل كان وا ان وها كلو ardaydu waxay jiro madax oo wax uga dhimiyaan baade wax ka qaba garaadku ugu dhaneen galasi special oo loogu talagalay oo kursiga kolba dhan isku boonsheeyo kolba dhaku dhaqaaqiisi badan kulka waa meel casri ah meesha casriga wasiirku wuxuu darsay laba sano ilaa saddex sano darskeed way soo socotay in waa qubura loo yeeray waa la wulay tudiyay shaqadaasi dhismaha halka ka dhacay ee gabad buu ku yalaa dugsigaasi waa dugsi casri ah oo maanta in waalid kasto reer Jibuuti ah in magaar baahi gaar ah leh hadduu haysto inuu horta soo arko uu keeno oo u talagal macallin baa loo tabaray kuwii dhaa aragtida ka yariin kuwii maqal ka yaraa kuwii xagga maskaxda waxa socodkooda kulka waxbarasho maaha waxa loogu talagal qalab ardayda lagu soo dhaweeyo qalab maxaa hayda in arday baahi kasto la loogu talagal inta waxaan ku talagalay in doktoro la socdo ardayda ay joogan nacam halka qalabku waxa qalabka casri u dabay adduunka iyo ku dhigana ilmuhu kalku iskoolka soo gaar u shii subscribe istaa class ku doonu galaya way u shanba iyo diinisa kani kale baaski baalka baawurka fotoyru la wada dusha ila class ku doonu ka wareegaya in waxa kala jiro kuwa kale xitaa kuraasi gaaro lagu dare halka waxa weyn waa center casri ah oo isku keenaysa ardaydaas wax barasho in wasaaradda tacliinta xitaa waxay ku tali jirtaa inay isu ugu dhigto madoonaysa ardaydaas arday kulku intii horeys la qabsado ee ka maqalku ka maqan yahay hadduu inta horeys la qabsado inuu
وري جلسة دي كله جلسة كله عادية أو سكرين اللي قلتي دي صح محا ما قال كبا كمان كوي كله عادي سما لا بدي معلم بس قرب جوك سدان صح معلم كي هاللي كل قوة كنا معنينا يا كلام مع فريقكم معنينا أردي دي ما قال كله هيد يكوي بلا ما قال كاس قرب فريقهم بقى أسكر دكتور واحد مثل دكتور هفتكر ندا لا كورك كوعيران يوم قلت له قال شو علم إن لا تكوري إنه قادم وحويله هدا هدا لا يداه أردي دي ما قال كم دكا كوا محاركته كم قطع دكا هذا لا تكور باي مني أردي ده سوحي سكو قادم ضد هدي ولقد ساركي أردي ده سوينه فهم إنه رجب وتيه كم أو كم غية هاي أردي ولا ليهين ولا ليهين كم قال كم غية يكلا إني واحد من النقطة ودي واحد ذلك الساعة كل كلا بدأ أردي سمير سكو جيسي إن مدوحو فران لونجا جسين وح كبرناه كي كان وح برشدي أفكو كبر زما هبتاعك كل كي سكو هلا دانا كورك إنه كي مقال كسكال هابا دو دونون يركير فرها وقال إنه برتو كل كو برتنا بس كونه شكل استبا تلفون كل سكول هذا لبا بس لبا العيارة وكا وزير التعليم توعي دون الساعة إني هرت كوكو هريسة بعض السما يسوا سي أرددا مقال ك إدا أركتي دقابن يوم مدح وحكي قبا بعض السما يسوا كل كي لقب سان كل سكول هذا كل عادي لقيو سي أي وحمد أرددا أيوه ولا بقتان وكا كان شيء وسونتر عصرية وقلب كيدو ديهاي ودل والد كستور رجبتوك وشعيدونا وحانا لنا والد كستور المهاسي باهيقار لي إنه يسود دياني معلمتو دينا وان ديارنا هدولا واي هاي أن وغوسي سعونا البرنامج كيني قايبي كلا واحد شري من انتن دنباي حوق سارتي وساردو وقايبها حنانة عرورت وكا برويس كولاركا برويس كولاركا marka bal iyaga hadaan xogga uga ifinada dadweynaha halka ay mareeso iyo in qaybaha wax laga baran karo goobay ku yaalaan inta badan ku jeeyay ma sato su'aal fiican waxa ween aysha waxad weydiisay ay waxa jiro in dadka reer Djibouti waqtiga ay isbedelaya haa haa awl hada la oran jiray in maayo kulku 6 jir iyo 7 jir gaaray iskoolka geenaya in ma ka taawal dhaafay waxa dhici karayso in ay فامي جيبا لبدي وقفا يشقى تغيان وإلمي هي رابط دي حافظي منفردي كريم با وحلا قيت تغيب الجريم با كل كا وزارة تعليم تا وزارة تعليم كمصطفى محمد محمود كل كي وقوه ريي لودي با ديبارتمو إدوكاسيون غابا تلابدي وقوه ريي وكل داقاقاي وإنو وحوك ريي كلاسي بريسكولير لو يغان بريسكولير كوا شنجير بو يو يو يالك شنجير يو دي يا وحلا برايا سكولوين وارددا لو تلقلو كفوري بي هدنور وسكول كاسي و toban class kulka ciyaalkii shinjirka la qaadaya halka bay ka baranaya kulka adduunka kulka u fiirsatay xitaa ragan cilmiga deersay ee wax yaqaanay ee xagga ku xeel dheer wax barashada waxay leeyahay wax barashadu waxay ugu muhiimsan tahay shanta sano ee horeysa ilmaha yar waa waqti uu dhashay dhageysa madaxiisu wax kasta qabsan karay kulka ardayda preschooler sameeyso badi adduunka waxa la cadeeyay kulka preschooler galeenmo inuu tacliin sayda jaamacadda la kashay ka baxo inu hadu da ku galay iskoolka inay de hadana u keer lan gareeyay kulka taabu wasiirku wiiri ardaydu in preschooler ka saawu fure shir la qabto walid loo yeero kolok kolokina waxa ka soo baxay waldudeena preschooler kana hal badiyo hal developi hal balaariyo taaba keentay inuu wasiirku u de hirgeliyo preschooler waxa lagu bilaabay 10 class baa lagu bilaabay 10 class oo preschooler uu ka hul badan yahay kuwa kale wuxuu leeyahay saal waaweyn oo kulliha waa carruur yar way ka dhigan yihiin kuraasi gaara saal gaara tablo gaara gaarderiyada loogu talagalay waa ilmiir orday oo fursanay tablo kulka seeciyalku inuu musaab ma fadhiye kul wuxuu doonaa paintur qab soo saaray design soo saaray score orday baada moodule ba qadan kulka wala la soconayde waxa lagu talagalay system uu dhex socon karo meesha tobankii galaas 2016 kii sameeyay ولا بلاريد كل بس نتبين بلا قدرة ما تروح هالسهولنا بقول يصدق يلا واتن كلاس ما شاء الله بقول يصدق يلا واتن كلاس وأرديدا بريسكولير كلو طلع كلا ها تجبوتي شنت قبل حتى هجدا بكو دادر يلا قبل بريسكولير مش هدان إن سكول كوي اللي المحاه جستير وكفرنا إن هدان وإجنا عرتا سكول عرتا بديو ليه إن تجربة ولا ده هاي كل كم حوين
لما نقول جبوت كفرة تجارات كفرة مقالوك ما نعمي إلا بادية قيالي إلا بويا ومسعالي هوستيد مسعالي هوستيد بريسكولير بالا كفرة والميرا شنجيركا وردية ولالكي براعية بريسكولير كامسور لكي كلكو لما ينا كاتيكا بسكرا سعونا سور وحايا كلكا بريسكولير كو مهم وزارة التعليم تونا كلكي بريسكولير كي ديستي هذا معنيه تلا معنيك تعبر بريسكولر وكتب بيعه كلاك وعتبني كان كلا سمد ما وعلمي ويريا كلك تعبر جار على سيا هذي جانو حنكيلنا معنيك بريسكولر كا إنه تسكولك ببليجا وهي كان ببليج قد لا كريدي وعلمي وحقرستي وعبر أبيدي وبلابه كاني وإنما وسكر وحلاقو دقي تعبوا تعبر لسيا وحكلو جرا بريسكولر كوه هوليه كثر كل قدر جاني النغ نغمة بلوي نغمة بلوي سالكوا إني تان نقدان هالكون ممكن يروا إني تان نقد دانا كور كوين تاو هلا نغمة يا نغمة دخلتي بحال يا لورد جاي نغمة وزير دار دكتي كلاس كرسوب بريسكولير كل كده دكت كرسات أم ببلبل دوي أم ببلبل تخو أم ببيكاتريز كلاس كبريسكولير كل كده قشي واحد موزي سد واحد كبيج عيسد وكلماتيزي ومرمر وقروح نعم ده درادر كقاعدة وواي وحصلوت نغم أدون كوي على إنه ليه كلاس كبريسكولر تابد وزير تعليم تاعي بلارسي الحمد لله ما صدق كونوا عياله يا قال يا بيشان أكتوبر بيجوا كده بيا أكتوبر بيجدوا صدق كونوا عياله بريسكولر هل كي 2016 جا أي كاهين بقول يلا بعدين ما تصدق كم السعودة ليش سنوات بد يا سريلو بود سنة ده سوسة ده حلو طلع قريبة إن شفت السنة سوسة عطه إنه بريسكولر كو بقول كي بشان التدوات نقدو تمام كسنة سو سعنا إن ما كستو رجيم تي بريسكولا قسم كتاي نصو مرة سو واحد برشيدي سا تاسنا واحد سنة سا يعني واحد سنة سا يقول ديدي إن يكون يد سما دان هدي أول كير وروري ين يعني دتك دي وحين تودي يرتاي وكا ما تمجرتو كي واحد يستي كي واحد يسبب سمي ذاتي سمي ذا ولي أقول بريسكولا كلاس بريسكولا كاليتي قروح بدن يا لو تركلا وهكذا كذا إن يعني إن أنا كوتشرنا قبل قبدي برنامج كنا waxbarashada kuma eko unde intaan ka soo wararnay farsamadii gacanta oo iyadu maanta inta badan xoog wasaaradu saartay bay jirto oo saantara far badan la sameeyay hadii aan mesela inta sanad dugsiidkan ku jirna maanta bilowga ah ee 2022 iyo 2023 iyaga halkay mareysa hawshoodii macallimiin cusub ama dardar cusub ma wasaaradu may bilowday oo maxaa ahayd inay lagu tayeynayo dadka farsamada gacanta ولها عشان كارد حقري أنت أنا تبى تسوي قاعد تقولين أريني رو كلام كارد حقري وحن كارد سكول كبيلان جي سنة كان فرنا سنة كان وحن نوك هو ويقطع ده سكول بيلان كل بيلان جو وسكول كل ساعة وقلبة سنة كو كويت وقلبة إنه عربي فرنسي كل ميدا بلعبة سكول كبيلان جا وسكول لو قلت لك سنة كل دكسلونس إني أرديد وكل كي جلامبا أي كسر بحان أي كيو الله بقى سنة بيها وقال لي كل كل بيلان جا جبوت من بالغ فوري على سيف بالغ فوري تجور على فوري أوخ بالغ فوري دخل بالغ فوري يو الله بدي أفي فرانسيسكي عربي أفي فرانسيسكي على ككويت كل أرنت بريسكولر وحو ديبرون أرنت بيلانجو وحو ديبرون كي وحو كجورية سكولا ده كله المهم كلكو ككويت قلايو تست ممريا الما هاي في السوشيال جليم ما تست ممريا وأي واحد ولا أجا الما إنه صارقته وجردري صارقته بريسكولر صارقته تست كم مرة تست كه دو هلا يبلابي يكل بلانج يكل كاب بلانج كل كوب بلابو وحس جرب السعودة معلن لبدي أبو كوالي عربي كوالي فرنسيسكا كوالي لبدي بو بلابي يا كأرد هذا بلانج واحد دونا يا سنة ده سو السعودة إن المكان ستور هيرج بوتيا لبدي أبو سدا سبيها كوالي ويا حن قبل بان هاي أف عربي ودنا بدو عربي نقول دوسي فرنسيسكي نديو إنترناشونال كوالي كتابو وزيركو سنة كان أدي أدوه الجلي بريسكول سكول كاب بلانج سكول كاب بالبلا لقى فوري نعم ديدك والدك ووي ما دين دي أد بوي ما دين كل كا كل كا بلان قول ليه هاي بريسكولير عيال شنجرة عيال ككوادة كل كا عيال كاسي قليان إما كبيشن دمات كده قليان وحا تيس بك بريسكولير تيسير بمري كان بلان كان بريمراني تيسير بمري عيال كار تيس كهلا يا بلابي لا بدي أحب بلابي كل كا و سكول كا محام بلان قلنا وسكول عرس عصرية waxaa la ekol bilaan technology afkina way baranayaan ilmiga technology ee ordinatorada casriga ah way baranayaan way ekol bilaan technology labadii af iyo ilmi iyo casriga ilmi maxay ilmiga casriga ee technology kulka waa iskoolo avenir koodu halka sare yahay ilmaha halka ka soo baxo wuxuu garanayaa af carabi
wuxuu garanay afrasiis wuxuu garanay ordinaatoradii wuxuu garanay tiknoolojiyadii u dambeeyay casriga waa in ma loo diyaariyay nolosha soo socota waa 12 sano soo socda 20 sano soo socda dhulku isu bedeli doonaa shaqada maanta ahayno maba jiro shaqooyin kale ay manayo ilmahana shaqada soo socoto ayaa loo diyaarinayaa ayaa haddan marka soo qaadano su-aashaedii ahayd su-aashaedii xaggii farsamada gacanta farsamada gacanta waxa weyaan wasiirka tacliinta mustafa maxamed maxamuud farsamada gacanta aad buu yuu sii priority waayo waxa weyaan maanta baroorkeeni waxaa ka shaqaysta dad ajnabi dibadaha ka yimido oo cilmigii hole annaku ardaydeenii bugun bay barteen iyo qaalan cilmigaa ma lahayn taabaa keentay in la developeyo technologiga farsamooyinka gacanta way jiraan wax badan oo lagu soo biriyey balbale waxaa la dhisay iskoolka centr logistica logistico daalkay imankii tobiba ayaa la geeyay alaab dadii aan reer jubbaland baa ka shaqaysto ardayda reer jubbaland la baraya system logistica si ardaydaasi halkaa ay camalkaas u galaan umbaraa jaamacadda waxaa agteeda meel kale oo jidida laga furo oo maxay batimoga oo xagga dhismaha ayna u qaybsan liigii xaggii farsamadii terseerka oo dhan baa jiro in lise technigiina wixii kale technig marka wasiirku awal hadda la odhanay ilmahaasi mayaankiisu aada ma sareeya farsamada gacanta geelaya la odhanay ima waxaa lagu leeyahayba 12 hadduu ka sarin waayo maba galaya farsamada gacanta nacam waxaa lagu tusaya farsamada gacanta inay noqotay heerka u sareeya dunyada oo dhan ba farsamada gacanta inta badan ha ayaa ahaa waddana imanka yurub ugu horeeya sida jarmalka farsamada gacanta ay maitrisiya marka imihii reer jibuuti ka 12 iyo wax ka badan haysto unbaa u wareegay farsamada gacanta kii kale maba kii kale wuxuu tagayaa dee wax ka hooseeya marka wuxuu ku tusaysaa wasiirku inuu prioritisiye farsamada gacanta tareenka jiidka imanka halkaa socdo waxbarashadiisa arday reer jibuuti ayaa loo diray shina se intaa loo dirin halkanti liiga waxaa taalo tareen run ahayn deedoo kolkaa dhex gesha tareenka runtu ah oo kuu socdo geediiyo ku tusa halkaa lagu tababaraa kolkaa lagu tababaraa sidakii caadiga ahaa similatora la yidhaha oo wixii dee run oo kale ayuu sheegay kolkaa waxay ku tusaysaa wasaaradda tacliintu inay ku talagashay farsamada gacanta inay noqoto priority waayo ardayda reer jibuuti kolkay ka baxaan ay u shaqo tagaan baroorkeeni iyo dhukeeni shaqadii ajaanibi ka yimidee taiwan iyo shiini ka yimid ee ka shaqaysana inay ardadaasi ayagu ka shaqaystaan aad iyo aad bay wanaagsan tahay marka markani inagoo gabagabadii barnaamijkeenu ku jirna maadaama aanu barnaamijkeenu inta badan xoogga saarnay galitaankiisana dugsiyeedka 2023 ayaa waxaan jecelnahay in aan haddan idinku soo dhaweyno hadalkii halkaa uu ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane mustafa maxamed maxamuud sanad dugsiyeedkan maanta aanu falanqaynaynay sidan ayaanu dhacay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamuud oo maalin ka hor gelitaanka sanad dugsiyeedka waxbarasho jeediyey sidii caadada ahayd warbixin ku saabsanayd bilow sanad dugsiyeedka cusub hawlihii u qabsoomay iyo kuwa u qorshaysan mustaqbalka iyadoo lagu duulayay rabitaanka hirgelinta himilada madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti qaysido ismaaciil cumar geelle si loogu damaanad qaado dhammaan ardayda dugsi taya leh oo loo wada dhan yahay waxaynu si cad u doranay iyo yidhi xarun qalabaysan oo casri ah oo dhowaan albaabada u furaysa waxbarasho gaar ah ardaydeeda kala duwan hamigeygu waa inaan xaruntan tayada ka dhigno xarun tixraaceed oo heer gobol ah ayuu wasiirku hadalkiisa ku sheegay si loo daboolo baahiyaha waxbarasho ee jaamacadda kadib wasiirku waxa uu damacsan yahay sanad dugsiyeedkan cusub ee waxbarasho inuu soo saaro tababaro cusub oo shaadada betesta gaar ahaan 5 gobol ee dalka iyadoo la raacayo amarka madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti president ismaaciil cumar geelle waa allaha mahadi inaan mar kale aan halkan ka soo jeediyo dhambaalka ku saabsan gelitaanka sanad dugsiyeedka waxbarasho ee 2023 waxaan sidoo kale jeclahay anigoo ka faa'iidaysanaya fursadani inaan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti president ismaaciil cumar geelle oo isagu mudnaan gaar ah siiya horumarinta waxbarashada dalkeenna aniga oo ku hadlaya magaca dhammaan bahda waxbarashada iyo magacay gaarkaaba waxaan xusaya dadaalka madaxweynaha jabuuti madaxweyne ismaaciil cumar geelle sida uu mar kasta uu noo garab joogo taasoo inoo sahashay inaan hawsheeda sida ugu habboon aan u gudano gelitaanka sanad dugsiyeedkan cusub ayaa ah mid xambaarsan dareen ay shucuuri ku dheehan tahay oo ay isku diyaarinayaan
dhammaan macallimiinta shaqaalaha maamulka kooxaha farsamada ee ka howlgala dugsiyada iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo iyagu diyaar u ah howlaha galitaanka san dugsiyeedka cusub ee waxbarashada 2022 iyo 2023 waa hagaag waa gabagabadii barnaamijkeena intaan aan gaadhin fariintii ama baaqi wax halkan ka diri lahayd waxaanu qaybahan wasaaradda howlaheegan kaga hadlaynay waxa jirtay qiimeyn ba jirtay wasaaraddu ay sameysay marka labadii sanadood ee ugu dambeysay siday u dhacday ama ay ahayd ama ma sii jiri doontaa deed qiimeyntaasi waa maasatay wasaal fiican weyn caasha waxa weyn horta wax kastaba waxay u baahan tahay in la daba joogo wax la yiraahdo CV oo lala socdo wixii nidaamkii siduu u hirgalo waxa weeyaan wasaaradda tacliinta wasiiba wasiirka tacliinta wuxuu gudbiyaa sanad kastaba waxa la yiraahdo la lettre de mission ninka directeurka ama ninka directeur de colka amba masuulka liisiga amba masuulka collegeka amba masuulka liiga meesha doonaa noqdo waxa loo gudbiyaa lettre de mission la yiraahdo sanadkan shaqada laga sugay waa intaa waa intaa intaa saab kala kacda letter de mission gaab qaadanaya oo dirsaya oo isku diyaarinaya letter de mission waxa weyn wax badan ku saabsantay waxa ku saabsantay wax barashada ardayda dugsiga sidoo loo jeeray gestion de l'établissement in maxaa xaq kale hadaa duun nadaafadda baa noqoto in macallinka habkan wax u barayo plus ku kasiyo numeriga aaladahan informatiga halka ay kasoo galayso in ciyeelka resultaayada halka laga doonay inuu gaarsiyo waxa uu dhanba loo sameeyay korka loo sharxo waxaas askana duu hirgalaayo bilada mu ka shaqeeyaa kii wax fahmi waayo waa rag accompagnateur ayaa formation sameeyay badiin lix bilood korku joogo commission waa loo diraa commissionada waxay eegaysaa ninka masuulka ama gabadha masuulka hawshii loo dhiibay letter de mission ku jirtay halkuu ka gaaray komishanada shan qof lix qof bay kolkol ka kooban tahay saddex ilaa afar waa loo fadhiisanayaa waa la eegayaa wax afar saacood baa la dul fadhiyaa kuba xabad la eegaya taasee use taasee use kolka la dhameeyo afartaas saacadood yaa rapoort laga qoraya rapoortka waxaa la siinaya nood baa la siinayaa inuu dee halkuu noodka yaa dee dhowl ilaa noodku waxay u kala kacaan dee dhowr shiibe u kala kacaan noodadkaa baa la isku geynayaa kolkaaba dee la eegayaa waxaa la eegayaa kolka ninka masuulka qofka masuulka meesha dowladdu ay u dhiibay wasaaraddu ay u dhiibatay letter de mission loo dhiibay halkuu ka joogo hadduu boqolkiiba lixdan ka sareeyo waa inta la doonaya sharaf buu leeyahay hadduu boqolkiiba lixdan ka hooseeyo waxaa ilaa konton boqolkiiba ilaa konton hadduu gaadho waa gacanqabad buu u baahan yahay oo dubbuu tababar u qaadanaya boqolkiiba konton hadduu ka hooseeyo dee halkaasi waxaa jirto maxaa ahayd baylaha baa jirto kolka xitaa waxaiyo dhayalsi baa jiro wasaaraddu waxay laba shii baa u taalo in loo digo sanad labada la siiyo hadduu hoos u yeelana inde la yidhaaho shaqadaa ma karaysid dad kale loo dhiibi iska dhaaf meesha kolka waxa weyn in qiimeynta waxay ku fiican tahay waa qof kasta shaqaa laga sugay haddaan ku yidhaha maanta waxaa qaboon de dub ku weegi way say qofku suu doon u ka yeelay mee kolkuu ninka masuulka ee chef de établissement ee intaa ciyaala lagu aamnay kolkuu fahmo in asagna bugi qalin lala daba joogo dee uusu adkaynaya de shaqadii suu diyaarsanaya de kolkaa qiimeyntu waxay ku fiican tahay waa tayaday sar u qaaday waa la dareemay imika impacti waan dareemay iyo kuma koobnuun qiimeyntaasi directeur de colka ama chef de établissement ragga masuulita établissement kuma kooma macalinka u wareegtay imanka ninka macalinka waa loo sheegaya waxaa lagu leeyahay toddobaad bish sanadkan waa lagu ibaaliyinaya waxaad qabatay waxaa qabay waa la eegaya isdiyaarinaya hadde waa loo tagayaa asagna waa la ibaaliyinaya ardaydaa la eegaya waxay barteen waxay qoraan waxay ku hadlayaan shaqadu diyaariyaya la eega galaaska ku dhigaya la eega nidaamkiisa la eega siduu wax u dhigaya la eegaya siduu kistiyaal la weydiinaya waxbarashadiisa halkay joogtaa la eega waxaa dhan baa asagna nood la siinaya noodkaa la siiyo waxay u bermiteynaysaa inuu ishalooyadiisa aboonsaye inuu ka hadho hadduu noodkaisi hoos yaallo waa accompagnement baa loo sameyna tababarkii baa lagu celin hadduu hoos ka yaalana dee mesura laga qaadanaya kolka kolka waa si qiimeyntu
وسي تعلمتو أي سروك عنده أنت سنود قيمة هالسمية نكست بالدال وين بقول الله بالله بي تانا واحد كم وقتا وحبر الشيء ده ما تي وأنا نسيج وقتين ده وأنا ونسيج عنده ده غاند كونت باليرا ونسيج عنده ده ويا كم ضم بنتي يا قبل قبدي برنامج كنا وحفرينا أما طلع تصالة مهرنقة هل كان يدوب يجينا مدنع ولا يرتى وحن أنت معني أنت هل كان قبل قبيت أيد وقولي ميت كلام خود رأي وزيرك تعالي أنت مصطفى محمد محمود ووزيرك هو رأي بلادي تعبرك على إيران نيميريك ويدو كوفيد كده أي واحد عايز يدي دقب قبل وزارة دو أيران بوزارة التعليم أنت إسكوها بيسي إن أردود حافظ حكبرتان أيوك إسكجو رامجا بدنا ما كذا أردت هسي نمريج وين بوزارة دو كنتي هدول المو قال إن لا كريك كبرني إما كا أوردناتير كبرني إسكول هذا جبوت هدد إكتيد وحجر إسكول كستبا صدق عم بأفر سال أو قلب كي أوردناتير يالو تابلوجي لحيرين ويال كل كا وجد اللي قلي وحون المي وحبرني تابلوجي لا كريم مجرو وأوردناتير ordinateur ka iyo ordinateurada har iyo la la shaqeeyay kala sanadada soo socdo waxa lagu talagalay wasaaradda taalinta 12 glassba inay casriga numerical la socdo in liseed weeb horeyno aad baa u badan yihiin oo classadoodu waa la numerical ku dhow yihiin baynta la doonay kulka muxuu looga jeedaa wax weyn wax barashadu way haday la kray librehans wees bidishi cilmigi wuxuu galay numerical buga ordinateur ka buga adiyada dal la jaqade waxa la doonaa in miir halkaas ka fadhiyo inuu cashirka darsigi sameeyo oo asiga xabada joogo macalinka u diro macalinka u soo jawaabo marka numerical wasiirku aad u hirgeliyay taana waa taaliinta maanta saru qaaday way maanta halka wax inaga soo koobayna anoo soo koobay waxaan leeyahay horta aad bay u mahadsanihiin macalimiinta mas'uuliyiinta etablissement directeur d'école chef d'établissement een aad bii mahadsiin wax aad si maad mahadda ole oo mahadda aad mudan waa waalidka way waalidku waa qofka labaad ee wasaaradda garab jooga ardaydu way la socdaan way tiriyaan way garab joogaan waalidku aad bii mahadsan yahay in waxaan dhahay halkan waxay u dadaalay keenay waxay isbedelay keenay waxay u deed maanta tacliinteena suruq aad keenay wasiirka tacliinta Mustafa Maxamed Maxamuud oo de aragti بلانا ولا يمدي شي تعلمتنا ايوه هذا ادي اد بد ما سنتهي بدنا عبدي رنتي سال لسعوتين با ان مسوكو بكرنا وحيان halkan waxaan u maleeynaad ka qabeyshen hadii guud ahaan iyo galitaankii dugsiyada sanad dugsiyadka 2022-2023 ee in qaybaha kala duwan ay waxbarashada oo kala baxdo ee dalkeena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madan abdi oo si wanaagsan inoogu falanqeyay inoogana daadiciyay sidii wasaaradu u galeysay haday tahay macallimiin haday tahay tiradii haday tahay tayadii intaba barnaamijkeenan ayaan inta ku soo koobayna waxaanan mahad ballaaran u celinayaa marsida barnaamijkayga madan abdi dirir agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada farsamo yaqaanada codadkii sawiradii soo gaarsiinay runtii laantood ayna noo hirgashaan waxa kale oo mahad u celinayaa in idinka daawadayaal oo waqtigiina noo horeeyay in barnaamijkan aad qiimeeyaan oo aad noo daawataan aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina aad siinaysaan waxa kale oo mahad u celinayaa habeenta barnaamijka goobdoon abdi oo isagana leh aad baad u mahadsantahay baahdayadii soo diyaarintii soo jeedintii suldaan maxamuud barabox iyo cash abdullahi oo idinkaga tagaya sidaa iyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقامي